وهذا ورك الصبح نمي على نسيت ميديا فضل نادي أنا كل عصبت أسب سكراب صار قم بيل كفر الدابو ورك يقول تبي يوا الصبح نمي جمعة خذ بحث حساسية ينوص الصعود فضل نالي جوك حق حساسية محيك وضع حاضر لين ريز الوزارة روبلي أجاسي ما فهد ياسين إسلام مركاسنا حلي وضع كل ما يهلك أسنا أرين حقا كفل خيي ففهنا يا كسب بحية وحيا بها اللوجا حاضر لي كل أنكي حلي شين ريز الوزارة الصومالية محمد حسين روبلي التليا هي دنا بسوق الدائي سردون كخرن كفهد ياسين أو أود حقا كهاي استدولة أو هو جامي مدحوين فرماجو كل أنكاسي يا كدا عي حرون تنبت سجدة إيه بر قدي جهل كاسي وقلت تجي رئيس الوزراء الرابل وحان الله جهد لي أرمى الدور أهي رئيس الوزراء الرابل أي ذي ماشى ودقن يهي فهد ياسين هل كاسي أو كحوجين يهي فهد ياسين سيدا أن حقت كحلني لبد مسؤول أي أنت بدن كل كود وجود حد لي أرمها خصية حالة سياسة إدل ككارهان لسمها جلها وزير الحكومة عصب وحا أوسن فهد ياسين رالك أهين مسمين دون رئيس الوزراء عصب وحان أوصبا لك سيدا ورك قار إيشي جيان قابك وح أوصو مجعاب دون إيدت كأوتو رئيس الوزراء عصب مسترب لا أي كحولا لا تشيك أدن صو مجعاب دقوله سوزير دا وحان أجاسم فهد ياسين لقط تلماما إنه وين كلية هاي دقاقة سياسة الدولة دا وهقامي مدحوين محمد عبد الله فرماجو وحكاست او سمين يوم مستر روبلان وان او اقادا فهد ياسين تن يوم مركي او لوريغي حلك رئيس الوزارة روبل وحا مركي لباد او بحي اما او كبحي مدحتويدا في الله صوماليا ايادو سعدال كاني او كتاقي حرون تنسا ايها برقاديجو كي هورانا او كتاقي قرونك ادن عدي حليقاس او سفر ديبادا اهي او كبحي دالك كويت لابدن انا عمجيران وحور اهي او اي كسو سارين كولان كاسي بالسفه دياسين ايا دور وين كله قو انا دا سياسة ديد اي دولادا اساقو بادانا ان كسو بحين حرون تنسا او امان كيدا سي وين لو عدكيو اسلامر كاسين او قف كستا او دون ايو حال كاسي او كتاكتو سي كستا بها اها تي فهد ياسين سين ايا ليسكا وزير هذا عصب فرتك ساريا مستر روبلي دينا عكالي حلبانو كتير سنبار لبانك صوماليا ووركا سو ساري بيشا وترتمي كرتا مدحوينا هيرشبيلي او لبادان بري اسخط قبسي حوغن هريي ورسحا فدد اي سو سارين حلبانا دا بار لبانك فيدرالك صوماليا اي كسو جيدا ديگانا دا هيرشبيلي ايا لغو taageeray in doorashada maamulkaasi ay waqtigeedu ku dhacdo sidoo kale xilibanada ayaa warmurtiyeed ku soo jeediyay in xilalka maamulkaasi ay si siman ugu tartami karaan beelaha Soomaaliyeed ee degan Hirshabeelle arintan ayaa iimaaneysa iyadoo beesha xawaadle ay diidan tahay in madaxweynaha maamulka ay u tartamin siyaasiyiinta beesha abgal iyo kuwa kale xilal rumaysan yahay in madaxweyne ku xigeenka maamulka Cali Guudlaawe ay dowladda federaalka la doonayso xilkaasi qoraalkan oo shan qodob ka kooban ayaa ka soo baxay kulan ay shalay xilibanada Muqdisho ku yeesheen waxayna taageereen jadwalka doorashada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ee ka soo baxay guddiga farsamada kaas oo madaxweyne waare oo halkaasi ka soo horjeestay warmurtiyeedka ayaa sidatan u dhacayay shir ay isugu yimaadeen xilibanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadooda tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle ee shalay taariikhdu ahayd 8/12/2020 kana dhacay magaalada Muqdisho ayaa looga tashaday laguna gorfeeyay xaaladda siyaasadeed mid amni bulsho iyo mid nololeed ee ka jirta dowlad goboleedka Hirshabeelle markaan aragnay qodobada 3/4/2020 ee dastuurka federaalka Soomaaliya qeexaya mabaadi'da guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ilaalinta sarreynta sharciga dowladda federaalka Soomaaliya sinnaanta muwaadiniinta iyo xaqa ka qaybgalka siyaasadeed ee qof walba oo muwaadin ah xaq u leeyahay markaan aragnay qodobka 5/6/2014 ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee qeexaya mabaadi'da ay ku dhisan tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle sarreynta sharciga xaqa ka qaybgalka siyaasadeed ee uu leeyahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah una dhashay deegaan doorashadiisa Hirshabeelle markaan garwaaqsanay xaaladda adag ee ay marayso dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas'uuliyadda naga saaran waxay soo saareen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya deegaan doorashadooda tahay Hirshabeelle war saxaafadeedkan ka kooban dhowrkan qodob kow in doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle waqtigeeda ku dhacdo sida ku muddeysan dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle laba in aan taageersannahay guddiga farsamo soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle 9/7 bishii 9-aad saddex waxaan soo dhaweynaynaa jadwalka doorashada ee ay soo saareen guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle kuna taariikhaysan eber 16/4 si loo ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ahi ee muwaadiniinta waxaa xilka madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeenka u tartami kara muwaadin kasta oo ka soo jeeda deegaanka doorashadiisa tahay Hirshabeelle
deegaana hir shabeelle sida ku cad qodobka 46 iyo 47 ee dastuurka hir shabeelle shan waa in xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo cid kasta oo ay khusayso ay ka qayb qaadato hirgelinta doorashada waqtigeeda ku dhacdo ugu dambayntii waxaa ugu baaqaynaa ayay yiraahdeen xildhibaanada madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo madaxda hir shabeelle uu istaagidda hirgelinta doorasho waqtigeeda ku dhacda si looga fogaado firaaq dastuuri ah ama muddo kororsi aan sharciga waafaqsanayn xog xasaasi ay warar deg deg ah oo ka soo baxay geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cali khaliif galeer isla markaasina warar kala duwan oo shaki badan abuuray ayaa soo baxaya war deg deg ah ayaa soo baxaya qoyska dr cali khaliif galeer oo safaaradda maraykanka ee etoobiya iyo dowladda soomaaliya ka codsaday in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo meydka ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya waxaa soo baxaya warar sheegaya in xanuunka geeridiisa lagu sababeeyey cunto uu ka kacay ama islamarkaasina cunto halkaasi uu cunaya hoteelka uu deganaa loogu daray si madax bannaan uma xaqiijin karno calansida meediya ahaan ilaa hadda xanuunka rasmiga ahi ee uu geeriyooday dr cali khaliif galeer islamarkaasina wararka qaar ayaa waxaa sheegaya inuu fuuqbax u dhintay sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta maraykanka ee aqalka senatarka ayaa durbaba qoyska dr cali khaliif galeer kala shaqaynaya gunka gaarista dhimashadiisa isla markaasina madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale la hadlay xaaskii cali khaliif galeer allah u naxariiste sidoo kale warar kala duwan ayaa baraha bulshada lagu faafinayaa isla markaasina waxaa la leeyahay sidii weliyihii weynaa axmed xasan cawke lagu dilay oo kale ayaa ninkani loo dilay su-aalo aad u fara badan oo ka dhashay geerida deg dega ahayd ee ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya allah u naxariiste waxaa maanta magaalada jigjiga ee dhulka soomaali galbeed ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cali khaliif galeer waxaana soo baxaya su-aalo ku aadan geerida mas-uulkani ee deg dega ahayd cali khaliif galeer ayaa tagay jigjiga isagoo caafimaad qaba waxaana lasoo warinayaa in uu ku dhintay gudaha hoteelkii uu ka deganaa ilaa iyo haddana ma jirto cid faahfaahin rasmi a ka bixisa geeridiisa dad badan ayaa baraha ay bulshada ku kulmaan isku weydiinaya sababtii keentay geerida deg dega ahayd brofesor cali khaliif galeer taas oo la mid ahayd geeridii deg dega ahayd ee ku timid allah u naxariistay weliyihii weynaa ee caanka ah axmed xasan cawke oo dhintay 17-dii nofembar sanadkii 2015 in badan oo ka mid ah shacabka ayaa ku taliyey in la baaro geerida marxuumka waxayna dadweynaha qaarkood ay baraha bulshada ku qoreen inuu fuuqbax u dhintay gudaha hoteelkii uu deganaa oo aan la geynin wax isbitaala isla markaasina halkaasiba ku fuuqbaxay madaxda dowladda soomaaliya iyo madaxdii hore ee dalka ayaa ka tacsiyay geeridii marxuumka waxaana sidoo kale jirin wax war ahi oo ka soo baxay mas-uuliyiinta dowlad deegaanka soomaali galbeed oo ay maamusho etoobiya cali khaliif galeer ayaa maalmo ka hor shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku cambaarayay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo su-aalo laga weydiiyey arrimaha sool sanaag iyo ceyn sheegay in uusan ka jawaabi karin wararkii u dambeeyey ayaa sheegaya in madaxweynaha mustaf cagjar uu guddi u saaray geerida marxuumka si loo baaro waxa ku dhacay maadaama ay jiraan tuhunno badan oo ku gadaaman geerida ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya master galeer ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa magacaabay guddi soo qaban qaabiya aas qaran oo muqdisho loogu samaynayo marxuum cali khaliif galeer kuwaasi oo ka kooban ilaa dhowr xubnood sihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed khadar ayaa guddoomiye looga dhigay guddigaasi waxaana ku wehliya sihayaha wasiirka arrimaha dibadda axmed ciise cawad iyo sihayaha wasiirka kulluumaysiga cabdulaahi bidhaan warsame si kastaba ha ahaatee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa magacaabay guddii qaran oo ka shaqaynaya aaska loo samaynayo ra-iisul wasaarihii hore guddigani ayaa ka kooban 13 xubnood oo ay wasiiro iyo wasiir ku-xigeenba ku jiraan guddigani ayaa shaqadoodu tahay diyaarinta goobta lagu aasayo marxuum cali khaliif galeer tilaabada uu qaaday master roble kadib waxaa soo baxaya warar ku saabsan in uu u geeriyooda caabuqa 19 waa sida wararka qaarkood ay sheegayaan xukuumadda deegaanka soomaalida etoobiya ayaa sheegtay in cali khaliif galeer ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya oo u geeriyooda caabuqa 19 wasiir ku-xigeenka caafimaadka deegaanka soomaalida mukhtaar yuusuf ayaa sheegay kadib baaritaano ay ku sameeyeen in uu haleelay caabuqa 19 laakiin soomaalida inteeda badan ayaa arrintaasi shaki ka qaba warar kala duwan ayaa ka soo baxaya geerida ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya isla arrimahaas ayayna ku jirnaahay dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo teleefoonka kula hadlay marwadii cali khaliif galeer amarna siiyey xukuumadda soomaaliya madaxweynaha oo qadka teleefoonka kula xiriiray marwada marxuumka maryan cabdi biixi ayaa xusay doorkii uu ka geystay dowladnimadii iyo horumarka dalka taas oo muujinaysa hammiga iyo himilada uu u qabay
Soomaaliya horumarsan oo la jaan qaadi karta dalalka kale ee caalamka. Warbixinta waxaa lagu yiri Allah u naxariisto marxuum Cali Khalif Galeer waxa uu door muuqda kaga jiray sooyaalka dalkeena, waxa uu noqday ra'iisul wasaarihii dowladdii ku meel gaarka ahayd ee lagu soo dhisay carta iyo xilal kale oo uu soo adeegay dalkeena iyo shacabka Soomaaliyeed si hufan, wadaniyad iyo daacadnimo leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa faray xukuumadda Federaalka Soomaaliya in la magacaabo guddi qaran oo iminka la magacaabo isla markaasna loo sameeyo aas qaran magaalada Muqdisho loogu sameeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa marxuumka Alle u weydiiyey in uu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdaws Samri iimaan uu ka siiyo qoyskii iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday, ayuu yiri Madaxweyne Farmaajo.